نكي حسن الشيخ ها اي حسن الشيخ محمود هاي وكاس عيب هرت الله مرد انت حسن كي شلق يا حسن كمان تاني اسمه مغلان دي جي سي اف كيس اسمه مغلان مدحوينا مرة سامي سيد كي قلا يتوبيا وعادو كاينا لبع عادة مان لاينا صوماليا وقادة مرغاتك هذا هاي وستعبنينا ودي قوا بحي يتوبيا وتي كوحاها مدحوينا قدو دو عيرين شروك غيب قلا هكا غيب قلا دي مالك ودما دا شروع لها غيب قلا لكن واحد جرام مقام واحد يراون لقب بودين ودتك الوسوء دوي عد كستو مدعويني وعلو سو دوي سيدا مدعوينها قبل صوماليا كاملة والسيركا ماليات دا او صوماليا قومية صوماليا دا او ايتوبيا ايو مادام ايتوبيا قومية دا بلان تاش سيدا صوماليا هال قومية ما ايتوبيا قومية صوماليا دا قومية اورما دا قومية تكرير قومية عنفرت وراغا دا وابدين قومية صوماليا دا مارك والسير كاملة ديكو خالي ايو خوف دمرا امدعويني سو دوي وراح فرديا اسمان مخلا مركا مدعوينو اسمان مخلا وركو حا مدعوينها بختك كو تاغيرو حسن كي شالي اي حسن كمانتي اسليغي سيا وحالا صحو انا قد لبا عدبان لهين لبا قوريا ماشا ايوغو جرتي مد عدو ساقا افكا دوبناي من عدو اتوبيو مدعوينها نوشا ايه تاقال بان ديار وين ما المعنى نوقف اتوبيا نوقف تغلوسان رادينا لكن مدعوينها صاب غوصا عدبا هادانا بهدلو حكا قدرا diyaarad iska raaci adi saw iska tagi ahmed madow saaba abakaroonka loo heeray jidadka abu kala soo dhaweeyna ciidan loo safaabo iyo dimiyo madaxweyni aabi wuxuu taagan yahay xasan sheekh mahano ee soomaali inteeda badan waa ciidamadii maamulka gobolada dhan xukumeey xasan meel uu xukuma malaane wasiir adiga isku soomaaliye hor soo dhaweey islaana waa lagu daray waa lagu miciyay suuga laga dhigay hor soo dhawaada barnaamijka shaari laag dhac ku sii madaxweyni afkiisa dhageysu ismaqal ee soomaaliya doorna ku magacaawnaa idin wada waad aragteen waana kan waan u jeedin madaxweynihii adduunka madaxweynaha horta qaabdareerku ka gaaray asaga shaqada wasiirada inuu qabto rabaa anu hadda waxaan maqlay madaxweynuhu addis ababa wuxuu u aad labada wasiir ee soomaaliya etoobiya duurista si ay arrimaha dowlamaadyada iyo iskaashiga uga wada hadlaan shaqo laba wasiir oo laba wadan u taalo oo asiga aaday masar markii wasiir caafimaad lala kulma madaxweynuhu waa aaday turki wasiirka sportska marka lala kulma madaxweynuhu waa aada wasiiradii oo dhan madaxweynuhu asaga waa kaliye taliye isnacay xasan kaliye taliye weliba tabar yar waa tabar yar marka waxaan kaga yaabay ninka shaqadiisa wasiir ee ahaa wasiirada dowladmaadka soomaaliya etoobiya asaga rabay xasan oo diyaar saaran markii la arkay wasiirka dowladmaadku wuxuu raaniga wasiirka dowladmaadka soomaaliya la faqana wasiir kale oo maaliyadeed oo etoobiya la yiri war iska soo dhawee iyo kala ka qaaday warkii diyaaradda iska fuulay maahan oo on meelna xukumin oo waddankiisu uu kala qaybsanaa maahan ahaa keena keena hoteel uu ijaara lacagta nooga qaada asigii waftigiis hoteel hebelkay wasiir wasiira lota aaway madax markii waddan imaanay madax kala soo dhaweyso salaana loo saara waxbaa la tumaa calanaa la suraa nin iska socda markii diyaaraddii socotaba saaro wasiirka xanaanada xoolaha kanada haddii lala kulmaayo oo mid soomaaliya la dirra isagu diyaaraddii fuulo iibaanka alla ka qaadan cid kale aaminin wasiirka arrimaha dibadda wasiirka asiga xanaanada xoolaha asiga dhirtii daaqa asiga waxa waaye socdaalka asiga waxa waaye wax walba asaah ninkaanu wax ka soo haraa male ninka afar jirdiiro soo gatay haddana xaafadaha dadka ka raranaya waa xasan marka ciddii waxuu dhigay in wasiirkii islaanu soo dhaweyso in wasiirkii wasiir maaliyadeed soo dhaweeyo war wasiirka maaliyadda soomaaliya waxaan u dirsa wayna ma aaminahay xasan haye wasiirkaani arrimaha dibadda ma aaminaa xasan haye diyaaradii socotaa saa fuula marka xasan anu waxaan dhihi lahaa dadka xasan taageerow war horta asiga mar istusa labada xasan ha laysku keeno labada xasan in laysku keeno u baahan yihiin sawiradooda xasan kii shalay xasanka maantay cudurkiisa ha laysku daaro etoobiya waa cadowgaayna etoobiya waa walaalahayna war xasan isku keena war kuway taageersanaa aawe war ummadda ilaahay qaradka waa laga qabtaa war ninka qarad loogu ma sacbiyo war qarad musabbiixiya dadkiisa nafta nagaa kula daray qalad sidii loogu fiirsanayo waa goyna ulahay ugu sacbinayeen meel ebero soo baxday garoonkii argeysa xataa waa lixira soo baxday marka xasankan diyaaradda iska fuul oo irsaaqadu wax la musumaasuqa ka gashay oo wasiir haddii loo yeera isugu meeshii taagan garoonka lagu dhex arkaayo hadda aabi maanta waxaa la yidhi wasiira soomaaliya inay imaanaan u malaynaa saasuu wasiiradu u diray mid naagii midnina xasankii aab iska socdo waa iska socdaa haddana dhagoor male dhiig male xishood male wax karaahu ma jirto karaamad male qofku moogtaa hadduu is-cizeeya isagu iskaraameeyo
او دقه كرامات كهلا لكن قفك هدو كرامات اسكا خاضو اد كوغو سو عيدي كرتا مالك هداد اسكا دكتا نين قب وين او كبير بضل او ان لقارك او عدكي سو ديما يهي او عرقتدي سو ديما انتهي او شغدي سو اسكا واتو او شقا مدعوين مركز هو بود بس ديار طفولة او مركز ضدكو خلا يتوسليهين واسكي دي كريا لكن دعيال ميشي الاركبة تاقن اسكا صعدو diyaartii socota iska fuulo garoomada lagu bahdilo islaamaha loo diro hadduu yahay waa laga heesa dhiga heesa male xasan oo qabis ku yaal waddan soomaali la yiraahdo dadkiisu dhigi ficilihii aad ka soo jeedaan daayaryo walaahi billaah talaa ceebad noo soo jeed wixii xumo soomaali madaxweynuhu waa kanaan leh haddaan ajaanib meel aan jidka hadda bannaanka aad waxaan qof ajaanib arko kan miya madaxweynaha naal dhaha waa fadeexad soomaali usoo hoyatay xasan markii cidda meeshaas buu dhigay aniga dameeri ninka wada daaima iga deeqto ninkaan xasan mashruuc kulli hadda soomaali intuu qurxiyo oo nidaamiyo oo miraayadeeyo oo mataqaanay warshada dhisa xasana samey horta lama dhahay ma la dhahayo xasana ciid meel kararay waa maqle xasana ciidan lay waa maqle taliye hebel waa xasan sarqoole waa maqle xasana wasiir doori rabay oo soomaali anta ka hor maraa gibir soo dhaweysa waa maqle laakiin xasana warshad dhisay xasana laami dhisay xasana maxaa samey ma maqleysid ma ba laga yaababa ebed kana arki maysid xasan wax ka roono ma jirto asiga horta wax ka soo haro oo ka roono ma jirto ciyaal iskuulka meelahay basaska ku sugaaya afar jardiinada ninkay gaday waa xasan xasan marka wax ka soo haro soomaali isugu mayso keligii taliya fiicana jiraha oo warshad dhiso oo laami dhiso oo ciidan dhiso oo saraakiil dalacsiyaa jiro laakiin xasan hadda saddex sari ciidanka soomaaliya aada dhowey dagaal ku jiraan guulay keenay mid walaa la dalacsiya ma aragteen xasan marka wax ka soo haro ma jirto diyaaradii socoto xasan asay kursi hadduu ka helaay ku fiican tahay haddii cid meel laga raraayo meeshaas inuu xasan qaato asay ku fiican tahay haddii mataqaanay ciidan la dhisi lahaa naga dhaafa marka xasan saarsane aruu xasan kulley waxaan ka sheega ma aqaanoon ahayn inay idhaahdo niyow adigu is arag oo is dhegayso waa cadow iyo waa sokeeye adaa laga haaya madaxweyne naagu soo dhaweysana adaa laga haaya hadda maana hora lccya muqdisho imaanaha la yidhi maalin dhanay beled ku xirnay waa ogtihiin asoonanay maa hal qofoo nuuxsanay male meel walba ciidana la saf madaxweynuhu garoonkuu joogo kusoo dhaweyn rabo asaga xaa u diiday inuu madaxweyne soo dhaweeyaa ma ra-iisul wasaare sababtoo ah qorshalaanuu socdaa casuumaad kuma socdo qorsho labada waddan isla ogyihiin kuma socdo wax laga wada hadli rabo kuma socdo waa nin iska socdo nin iska socdo waa nin iska socdo haddaad aragtana sharaftooa ka dhimanaysaa asigay u taallaa marka asagu intuu geed isku xiro ha iska soo laalaadiyo asiga qaabdaradiisu asiga hooye aabale dad xabo uguma dhimaayo xasan xasan oo dadku u dhimi kara xabo uma dhimi karo falidiisa iskaga hoyto diyaaradii socotana iska raaco soomaaliya hadda awaluuna nidaam ka soo saarayn wuxuu nuga soo saarayna waxay tahay asagu dadku markay kala baxaan meeluu ka soo jeedaa meeshuu see u taallaa horta ninku meeshuu ka yimid see u taallo u yaallaa marka dadku isdaalin xasana dowlad laga sugaayo madaxweyne waa iga casu